السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسو دواذا منصب جنرال ما انت وحان ربنا انا كشاكينا شاكو كهد ليسو حيوانو دقوبي اما دادو دو ايقاد مدبدا لسو استعمالاي وحا كمد دمير بسد ديق يأي او انتو ضبا هاي حيوانا ان مدى اسو شقينا اي دادكو دا وحا ليري بربا وحا جري نين بير لي نين كبير لي دا وحا او هستي دمير دمير كاس وحو او قادي جري وحوال باو اي بيرتا اسو سارتو وحونا او جي جري سوقا دمير كو وحو او شقين جري نينكا مدى اد او دير او سندا بادن مركي دنبو دميركي واو دقوبي كدبنا واو اوودي وايي انو قادو وحيابي انو قادي جيري ننكي هستي مركاس ننكي بيرالي ده حيوكو بلابيبا انو كو فكرو اللي اله دميركان ما اوودي دونا انو شقدك كوسي قبتو مصير استعماشا مسواد اسكافة سحدا دميركي نفسد هانتيسا واسيقان كو فكرايي انو سن وحبادن او قابن كرين ننكي هستي wuxuu asna ku fikiray maxaad maanta sameey kartaa oo aad ku soo kordhin kartaa ninkan waxa u soo baxday inuu san wax badan ku soo kordhin karin waa inaad fikirto ayuu yiri dameerkii asigoo ku fikiraya wax uu ku sii noolaaday kadib waa uu baxay waa uu socday in muddo ah sidii u socday ayuu wuxuu arkay ay meel jiifo aygii ayuu fiiriyay oo wuxuu ku yiri maxaad meesha ka qabanaysaan ayuu yiri aygii waxaan noqday dug nin ayaan in muddaa u soo shaqaynayay haddana waa uu iska soo kay tuuray oo bannaanka ayuu igu soo daayay ayuu ku dhahay aygii dameerka ayuu yiri dameerkii aygii oo aad u faraxsan ayaa dhahay maxaan qaban karnaa oo aan ku noolaan karnaa codkeenna ayaan isticmaalaynaa oo aan dadka ku soo jiidanaynaa si aan u helno waxaan u cunno ama aan ku noolaano ayuu yiri dameerkii kadibna waa ay israaceen siday u socdeen oo ay u socdeen waxay la kulmeen bisad bisadii ayay weydiiyeen ayadana waxa ku dhacay waxay tiri sidoo kale waxaan noqday duq ciddii aan la joogayna bannaanka ayay igu soo tuureen kadib waxay u sheegeen fikirkii ay hayeen ee ahaa inay isticmaalaan codkooda aad ayay u faraxday yaanyuurtii waxayna dhahday diyaar ayaanu ahay saddexdooda waa ay isoo raaceen kadib waxay arkeen diiq aad duq u ah diiqii ayay weydiiyeen maxaa kugu dhacay adigana diiqii ayaa isagana wuxuu u sheegay inay qabsatay arrintii oo kale oo ahayd oo ayaga dhanba qabsato ahayd inay noqdeen aad da u noqdeen oo ay dadkii ay la joogeen oo heystay ay isticmaali waayeen kadib diiqii ayay fikraddii u sheegeen asigana waa uu la gartay oo wuu ku raacay waa ay isoo raaceen kulligood waxayna imaadeen meel beer ah mid walbana wuxu uu soo bandhigay wixii uu awood u leeyahay codadkooda ayay isku darsadeen oo dadkii meesha joogay ay dhan ay ku soo jiiteen taasna waxay u sababtay inay dad badan ku soo leexdaan oo ay siiyaan wax ay cunaan iyo wax ay cabaan kadib haddana waxay ku heshiiyeen inay u tagaan dadka xaafadda joogo ay kula heshiiyaan inay u waardiyeeyaan xaafadda xaafaddii ayay u sheegeen fikirkooda shaqadiina waa la siiyey maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa dhacday inay soo weerareen xaafadda tuugo tuugadii markii ay xaafadda soo galeen ayagoo xaafaddii oo aad u aamusan ku fikiraa inay ka faa'iideysan doonaan waxaa soo booday yaanyuurtii oo way dhawaaqday kadib aygii ayaa soo booday mid ka mid a tuugadii ayuu qaniinay diiqii ayaa qayliyey iyo dameerkii waa ay iscaawiyeen dadkii xaafadda buuqii iyo qayladii ayay ku soo kaceen taasna waxayba keentayba inay ka soo bixi karaan shaqadaas ah inay waardiyeeyaan xaafadda aad ayaa loogu riyaaqay kadibna ayagii oo aad u waaweynaa ayaa shaqadii la siiyey waa ayna ka faa'iideysteen muhiimadda sheekada waxa ay tahay haddii aad duqowdid
معناه هذا ما هن إن هذا وحقبن كرين هدي هذه سنتين حيوان سيدا يعني يرتى يدمر كيوكله مروا البابا وحلاقة يابا إن يسكر وحقوق تران هدي يكو قبا وعين شقدي يكو قبن جرين هذه هذه يدوم هالسنتين فضلا نقصوا بيرا سبسكرايب جنالك ما تسندين.